السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان إساي إذ الكيم با ميل كستو آت جوكتان كسو دوا دا مركالي يوميد كم دا برامشة دا ندي وكوكو تلقالنا ما تو آه تلادو تاريخ دونا أي تاي صدن كبشة جلنا يو سنة كالباكون إيا أفر إيا لاباتن برامش كان واكي وقو ريي وبرامشة دا ندي وكوكو تلقالنا ما تو آه تلادا لور قضبو مهيما أيينو برامش كفا قدي دونا هدبا markii ugu horeysay dawladda ingiriiska ayaa waxay leedahay waxaanu imika ka fakareynaa oo aan daraaseynaynaa sidii aan u aqoonsan lahayn dawladda falastiin israa'il waxay doontaa samayso hadaba sheekadaas waxay noqotay mid gariirisay adduunka ingiriiska markii hore 1948 waa mid ka sameeyay yahuudda dajiyay halkaas dhulkaas ku bilaabay haddana isaga ayaa wuxuu leeyahay waxaan daraaseynaynaa Israa'iil wax kasta ha sameysay inaynu aqoonsano dawladda Falastiin hadaba sheeko la yaab leh oo arintaa ku saabsan iyo reer galbeedkii oo imika fahmay waxa meesha ka jira inay dhibaato kale keeni karaan hadii aan hadda laga hortagin oo Falastiin dawladdeeda aan la seenin waa guushii ugu horeysay sida la leeyahay imika soo carfaysa ee shacabka Falastiin u soo hoyanaysa haddaba tafaasiil arrinta ku saabsan waa idin hayaa waxa soo kale aan idin hayaa taliyaha ciidamada Mareykanka ee liraado raxanta shanaad ee ku sugan badda cas oo wareysi bixiyay ayaa ka hadlay khatarta ay leeyihiin xuutiyiinta iyo sida ay halis ugu yihiin oo ay mar walba ku baabi'in karaan maraakiibta Mareykanka ee halkaa ku sugan haddaba sidee wuxuu jiraan taliyuhu muxuu sheegay war baan idin kaga hayaa wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan idiin hayaa Israa'iil oo ka hadashay tirada askarta dhaawaca 24 saac ee la soo dhaafay inta ay gaareen iyo waliba sheekooyinka ku saabsan xabad joojintii la hadalhayay iyo israafsigii maxaabiista halkee wax marayaan hoggaamiyaha Hamas Ismaaciil Haniya oo isaguna ka hadlay sheekadan hadaba wararkan iyo wixii kale soo kordha ayaan barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. kulanti wanaagsan ikhtiyaaray meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan idin kugu talagalay maanta oo talaada ah hadaba barnaamijkeena waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka raxanta maraakiibta Mareykanka ee ku sugan gobolka bariga dhexe gaar ahaan badda cas ayaa wareysi uu bixiyay isagoo la hadlaya qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka wuxuu sheegay awoodda ay xuutigu leeyihiin hadaba arrintan ayaa waxa ay mar kale sameynaysaa in weli awood xoog leh ay leeyihiin xuutiyiinta inkastoo la duqeeyay dhowr jeer oo Mareykan iyo Ingiriiska ay duqeeyeen hadaba taliyahan wixii uu sheegay ayaan barnaamijkan ku bilaabayaa waxa Al Jazeera ay leedahay taliyaha militariga Mareykanka ayaa wuxuu leeyahay sawaariiqda iyo droonka xuutiyiinta ay leeyihiin suuragal ayay u tahay inay bartilmaameedka ay doonayaan ay ku duqeeyaan 75 second fiiri 75 second daqiiqad ma ninka hadlaa waa taliyaha ciidanka usturul khamisa liraada waxaa liraadaa raxanta sharaab ee ciidamada ayaa hadlaya wuxuu leeyahay hadday u baahdaan hadaf ama meel bartilmaameeda inay weeraraan hubka ay haystaan qatarta uu leeyahay xuutiga 75 ilbiriqsi u fiirsada daqiiqad ma dhamma ayay ku burburin karaan marka anagu khatareynu yihiin waxaan halis ugu jirnaa maraakiibteena badda daadsan inay markiiba dejiyaan iyagaana soo aadin maahane haddayna soo aadaan waana baabi'inayaan u leeyahay
hadaba marka ninkan taliyaha marka aljazeera waxay leedahay taliyaha haynta maraakiibta ee shanaad ee maraykanka charles bradford cover ninka la yiraahdo ayaa wuxuu sheegay shalay oo isniin ahayd gelinkii dambe in gantaalaha iyo droonka ay xuutiyiintu leeyihiin ay suuragal u tahay inay ku burburin karaan hadafka ama ujeeddada ay u socdaan badda cas 75 ilbiriqsi ayay ku samayn karaan. Annaga Maraykan ahaan ciidanka halkaa naga jooga iyo maraakiibta, inaynu ogaano gantaal in la soo riday, inaynu isdiyaarino 9-15 ilbiriqsi ayay nagu qaadanaysaa. Marka wuxuu leeyahay nimankan xuutiyiinta ah waa niman halis badan oo khatar ay ku jiraan ee maaragtay ciidamada Maraykanka halkaa jooga. Wuxuu wareysigan siiyey kanaalka la yiraahdo CBS ee waddanka Maraykanka ayuu taliyuhu wareysigaa siiyey, wuxuuna kaga hadlay dhibaatada haysata maraakiibta ganacsiga iyo kuwa xataa ciidamada badda Maraykanka ay leeyihiin oo maalmihii lasoo dhaafay sawaariikhda plastiga ah ee khatarta ay xuutiyiinta lagu dhuftay. Haddaba marka taliyahan wuxuu leeyahay Iiraan ayaa waxaa hawshan ku lug leh sababtoo ah waxay u sahashaa inay helaan macluumaadka maraakiibta noocyada ay kala yihiin, midka Maraykanka leh, midka Israa'iil leh. Waxaas waxa u sahlaya waxa waayuu leeyahay Iiraan. Iiraan ayaana ka dambaysa hawshan. Waaye marka maxaa ka baranaynaa? Maraykankii badda cas joogay in uu ka baqayo xuutiga wuxuu leeyahay gantaalaha naloo isticmaalay 75 ilbiriqsi ayay markabka ku imaanayaan. Annaguna inaynu ogaano ayaa 9-15 ilbiriqsi qaadanaysa, kadib loo diyaar garoobo, la cabeeyo, la rido, laasha meeqay qaadanaysaa. Marka nimankan wuxuu leeyahay waa halistooda way badan tahay. Wuxuuna ku eedeynaa, wuxuu leeyahay nimankan wax waaye Iiraaniyiin waayuu leeyahay, Iiraaniyiinta ayaa hawshan wax ka og. Marka gantaalahaas inay halis yihiin maraakiibta Maraykanka, xataa kuwa ciidamada lagu weeraray toddobaadkii lasoo dhaafay waa la socotiin. Marka ninkan taliyaha afku af labadii buu qayliyay, hebel ma maqli jirteen macalin kuweyn, af labadii qayliyay, xuutiga ma sahlanayn. Weliba ninka hadlaa wuxuu yahay ciidanka raxanta maraakiibta ee fadhida badda cas ninka haysta waaye, ninka la wareysanaa waa ninka gacanta u taagay xuutiga uu yiri nimankan balaaya ay qabaan, waa niman inkaaran u dhahay, nimankan ma loo dhawaa karo. Waayahay qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan mar kale aan isla ogaanaynaa wixii ka soo kordhay shirkii axaddii Baariis ka dhacay ayaa weli la hadal hayaa. Qatar xataa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka isku ah waa uu ka hadlay, wuxuu yiri rajo fiicanaa muuqata, laakiin annaga haddaan qadar nahay dhinacna ma qasbi karno u fiirsada hadalkiisa, laakiin annagu dhexdhexaadaa nahay dhinac wax ma ku darqin karno. Macnaha haddii ayna yidhaahdaan macalinka weyn iyo Israa'iil war xamaas ka dhaadhicin, xamaas ma ka dhaadhicin karno annaga, laakiin tala soo jeedinaa leenahay dhexdhexaadin. Waxaan u aragnaa inay howl wanaagsan tahay wixii la iskula soo qaaday axaddii meesha madaxa sirdoonka Maraykanka CIA-da iyo kii maaragtay muusaadka Israa'iil iyo kii Masar iyo nimankan qadariyiinta, wax fiicana ka soo baxu leh, laakiin annagu dowrkeenu waa dhexdhexaad. Waaye weli marka waxaa kasii hadlaya sheekadan warbaahintii Israa'iil waxay leeyihiin tallaabadaasu way fiican tahay. Haddaba marka waxaynu ku horumaraynaa joornaalka la yidhaahdo Haaretis ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu wax ka qoray heshiiska la filayo sida la leeyahay in la gaaro dhowaan. Joornaalka Haaretis wuxuu leeyahay hindise ayaa la keenay oo ku saabsan in la dhexdhexaadiyo mabda'iyan in dagaalka la joojiyo Gaza 6 toddobaad kadibna la isdhaafsado maxaabiis. Marka 6 toddobaad waa meeqo? 4 toddobaad waa bil, 2 toddobaadna waa bil iyo bar meelahaas, nimankanna in maxaabiisha ay ku sii daayaan
نمكان دغالك اي جوجيان يهودا اي وحكن واكاس مركا وركاس ويسل ويسل ويسعطا شيكذان لكن وحال لسوه اي مسؤولين تحماس شالي نمبان سودا اي سياسة داري ما دي ودا وقابل سن الى لسعطي بارفريا هذا مركا مانتا وحادنا هاللي او ورلقا كيني اسماعيل هنية ونكا مضحظة هو حماس هذا مضحة حفيسك سياسة دا اي حماس اسماعيل هنية هذا اسماعيل هنية مركا محو لي اي وكالادا وراركا يا تركيا يا انا دول ايا وحلي دا اي هنية وحو شاقي حماس ان مارتي اي لوريكتي واي سو قارين هندسي كولاكي باريس ومارتي لغو دراسي معناها وانلوسو لغود بيو رحي قرالك معناها ايهو مجوغين حماس فيري حماس مجوغتو ماشا لغو هلا اسرائيل نوي جوغتا بركا قدر مصر اسرائيل مريكان ايه وحي كشرين باريس سيدان مكردقنا سيدان مكردقنا مركا نمكي مركا قدر اي مصر ايه مركا وربحنتي هلكا وحي لغو هلاي ayay waxay ku sallimeen oo ay ku wareejiyeen Hamas marka ninkii ugu sareeyay Hamas wuxuu leeyahay wixii meesha looga hadlay wixii meelaha socday ma ahane wixii rasmiga ahaa hadana loo dhiibay waana loo keenay marka hadii loo keenay marka waa ka daraaseenayna waa ka munaaqashoonayna waa laga shuureyna waa laga tashana kadib Hamas war rasmi ah ka soo saaray لكن ماذا يدي شيء أقول له يعني نكل لنا إسماعيل هنية ويقول له يعني أن نجا مبادئ ذي إن دجال كا يوحى كان إلا تشوشي عيدا كودنا إلا بحانا مبدأ نوه أن نجا مركز كدي بان محبيس كاظل لكن هذا وحي ماشي لقو صوشري دي بان واعي جدونا هذا نلكوري شيء وأنا لقو صلمي مركز استقو ويقول له يعني هذا الكاسو له يعني إسماعيل هنية كلي wixii isagu marka iyo saaxiibadii Hamas madaxdooda ay go'aan ku soo gaaraan waa arki doonaa sheekadaas marka siideynta iyo waxa kan iyo waxay qahaysataa marka meel kasta haddana waxa leeyahay ninka wasiirka arimaha amniga gudaha ah ee Israa'il bin Gafir ninka la leeyahay wadaad yahuudeedka ah waxa uu leeyahay hadii heshiisyadan la wadwado ayay kuma qanacsanaa in wax heshiisa wuxuu leeyahay waxay keenaysaa in dawladda ay burburto ayaga marka ninka Netanyahu la yiraahdo xoogii ku haystaa nimankan wadaadada yahuudeedka oo wasiirada qaar ah hadii ay ka baxaan dawladda dawladdiisu way dhacaysaa Netanyahu marka waxay ugu hanjabaayaan markasta waxaynaan ogeyn oo aanan ka warqabin haddaad isku gasho annagu dawladda waa ka baxayna oo dhacaysa dawladdaadu mucaaradku ka faa'iideysanaya doorasho la aadaya ninka Netanyahu la leeyahayna xukunka wuu jecel yahay haddii jeclaade xukunku wuxuu uga dhumanayaa dambiyo badan loo haystaa oo lagu soo oogay musuqmaasuq iyo lacago inuu isdaba mariyay iyo isaga iyo familkiisa waxyaabo badan marka xarigu qoorto maartay uu qatar ugu jiraa marka isaguna xasaanadaas uu isku ilaalinaa marka nimanka marka halkaasay marka hawshoodu maraysa mar walba hanjabaadaas ay soo saarayaan hadaba qodobka ugu muhiimsan ayaa barnaamijkeena marka aan ku soo gabagabeynaya dawladda ingiriiska ayaa hadda waxay leedahay waxaan daraaseenaynaa inaynu aqoonsano falastiin dawladdeeda xala waragna anaga awalna ingiriis yahuud waxa ku beeray meesha 1948 dhulka carabta dejiyay wuxuu ahaa ingiriis maanta marka ingiriiska wuxuu leeyahay annaga macallinka weyn iyo xataa ma sugeyno waa aqoonsanaynaa dawladda falastiin daraasadaasa socota waa la daraaseynayaa hadda addowla camiiqa fadhida addowla camiiqa waxa leedahay dadka masar xasaaro hore ay kugu sheegay dawlad kasta weyn dad hooso siyaasadda jaangooyey leedahay dadkii jaangooynaya warkan keenay marka waana la daraaseynayaa annaga waa aqoonsanaynaa in ingiriiska daanahay ee falastiin haddaba marka sheeko cajiib ah waaye Aljazeera ayaa qortay marka waxay leedahay sheekadan waxay noqonaysaa mid ay aad u soo dhaweynayaan dadka falastiiniyiinta ah waatay Aljazeera marka waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda Cameron ee waddanka Britain waxa uu sheegay inay daraaseynayaan inay ictiraafaan dawladda Falastiin inay dawlad ahaan u aqoonsadaan
وزير كارمات دبدا بريتن ديفيد كامرون ايا لندن وحا وشاغي اني دراسينيسو اني اقونشتو دولة فلسطين اي ليداي وحنا وشاغي تاني اني تاي لغا ممارمان وانا نغاقو انتهاي سيدا او نخسيها بدل ان لوهرو لبد دولدود او اسبربريالا فلسطيني اسرائيل حال كان انو ارينتا كتشرو ايانو اسلقارو سرني هدا نهاي انجريس وزير كارمات دبدا ديفيد كامرون وحاولي ياي استغو ورايس سيني هاي ادا بي بي سي دا ودكا بريتان لغالي ياي ايا وحو شاقي ان انجريسكو اي اميكا ايجيان يجا يو صاحب بدود مسألة دا كو صابسان اقونسيغا دولة فلسطين اي هشو او وليبا قرمادا مدوبين لجيو او لا اقونسو دولة فلسطين دولة لو اقونسو وزير كارمات دبدا بريتان وحاولي ياي أريتني مركا وحي موجينيسا إن دونيدو أي حد أغاتي ماشاس إن لو باهان يعي وحونا وغو باقي إسرائيل إني غرغار كدق دقاه غار سيسو ميراها اللوغو ترقلي وأغنا ورهاي دولد إسرائيل إني سن أقولين إن أي مركا لسميو دولد فلسطين أي ليداي لكن وإني أغاتا أيولي يعي ديفيد كامرون إن إسرائيل أي كوفا شيلان تي صد صنو دات كيدا إني نبت قل يسيس وفير سوا صد صنو إني دات كيدا نبت قل يسيس وكوفا شيلان تورا إسرائيل أنا غا ما إلالين كرنوا ما تورا أنا غا إلالين نو أنا غا سانا أنا غا مارك بيالو بالك دفاع مكا ما مارسا ما يكرنوا وحنكوسي كالا دمانا إنا دولدي إسلام كا وحنكوسي كالا دمانا إنا دولدي كالا عربتا كلي مالك استمركا تقنو حان اللي ياي سان حل ما واركتين مركان نغو مرب لو ليه انتا كبادر ما دول قادة كرنو اسرائيل ما حرب تاسميش وحان قرو سني حل كا انو كتشلو لبد دولدود او اسبربر تالا او اسبربر دالتا او فلسطين او دولد او حرا ما شاء الله يا هلي كرا الهي انبا سين كرا دادكاس مركا انجليز مركا وحا او سمينا يو هاد وزير كاريمات دي بدو ما كتنبا ما دولة تسكرو عياري دا أو لغو مشغولين آيو عربتا يسلام كا يا يقانو لكن دادك واحو درسو وحليهين نبتا روبا دينا إني نبتا هاي سببتوا وحا لوغا دي إسرائيل وحا يتاها لوغا دي إنجريسي مرايكا إنسي ميشو وها يين دولة دا وقوة ينبارغا دا حسيا ولها يين مركي نكتا لغا قلي أو أيه دي لن وحا شاي كرد عين الدون كيو لن لليابي oo ciibobeen ree galbeedki hadda marka waxay garowsadeen in waxa kan dowlad falastiin leedahay la aqoonsado laakiin israa'il ma ogola falastiin inay dowlad yeelato dhibaato kala jirtay ogaada aan idin sheego israa'il iyo falastiin haddii laba dowladood ay noqdaan sida hadda qorshe u yahay 67 dhulkii falastiin ay ka boobtay israa'il ayaa dib loogu celinayaa falastiin waxaa ku jira masjidul aqsa dhulkaas oo dhan ku jira meelahaas oo dhan israa'il marka inay dhiibto ma rabto meelahaas marka dagaalkaas marka iyaga hoosa socda meelo badan oo waxaa jira 67 la boobay oo dad yahuuda lagu beeray oo guriyo laga dhisay oo maanta dhul yahuuda yahuuddu ay isa siisay marka hadii dowlad falastiin dhalato حاسته ولاغ رمش فلسطين دولتي ذا غبسنس بقى يهود وحاس ببل لبلا تسكرو لكن هذا معلك وين اللي في تركيس واكر وصد الشيء كذا انجليس واكر هذا ما بقى رسالة يا بابا حلو يعني نجو واق ماشي دراسة دي وقدم بيسا كتيرنا واقون صرنا اول ياكلو يري دولة بدن او يوروبا او يغنا يري واقون صرنا جيري oo maaratay diyaara u nahay falastiin inay dowlad noqoto marka adduunyadii oo dhan hadda ilaahay baa maaratay u soo jeediyay falastiin awl markii hore waa laga sii jeeday hadda qolo walba waxa leedahay waa in falastiin dowladdeedu hadda la sameeyaa marka taasna waa guul u soo yeetay shacabka maaratay falastiin hadiiba ay u hirgasho ilaahay uu u hirgeliyo ilaahay dowladda siiyo dadkaas dawadii albarnaamijkeenii waa naga intaa idinkana usoo ducaya falastiin
حال كيدو هذا مال في عنبو برا حال كيدو برابر مال في عنبو تاعي إلى يا وسيد ما يستر أنت أسوسي دعي برامج كي وانا جينتا برامج كي وقري أيوة ما أنتو تلادا أنكو سوق هذا اللي معلومات كورك كي وقوا وينا وحي سعودي دوني ذا فكر يا ركتي وحقبتان سوق ورا برامج كا سيدا دوار ركتان سوق كله هذا دوار سبتا سبسكرايب سار يوتيوب هذا دوار سبتا فيسبوك أنا فولو كري أنت برول ببرامج لايك كريسا شير كريسا وما سين أنت كلام روح كعد سنة يعني لايك كريان أو أي شير كريان برامج كا سين بدل ما نقوم إذا برامج دينا يقارن وقنا فايدستان انتا المركلة كل ما ينسى على صوص عضي برامج كله لو تقريب.